صدوا هذا دمانتين وهي هي أدب السلام يا صدوا هذا أدب السلام يا صدوا هذا وهي هي وحن ندور استاجي دونا حد يلا يراهو قوله يو كلا أرد كي ما أنت كل عي تلس كهوجي وقت يوسف عي موسى بيحي وهي فضلاً برامجك أدوك سوق على لايك يا شير كو قواعدو ما سنتي سولو هذا دمانتي جواهير تهيو شعبك الصوماليين ميلو والقوة يتشوغان با حكتي قد ما يسترن بعد يحيا قد بدا ما تقول ساقي دولا مانت إن شاء الله وايا ان دقال كي دعاي ان حلو قصوب بلامي ان ميلا وكان دعاي دقال كو ان واحد كلاو يدول يستاقي دولنا ان انت داوعة بمشارة iyo gaadiidka la qabsaday intaba waxaan dul istaagi doonaa waxa weeye guul baa la taageeyay guul aad baan salaamayaa soo dhawaada dhamaantii waxa weeye waa intaas lagu sii dhawaaday quraanka ay ku bilaabmay bismillaahir rahmaanir rahiim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad xaq ayaa guuleysanaya mar walba ha ka shakiin inuu xaq guuleysanayo sayasdamul jamcu wa yuwalluna ad-dur bil layli waa laga guuleysanaya dabadana way jeedinayaan bi ilaahi subhanahu wa ta'ala li waa laga guuleysanay way aan waxaan ku bilaabi doonaa in dagaalka ka dhacay goobta cadde iyo nimanka meesha ay joogan iyo fariisimaha laga qabsaday iyo meesha lagu ururiyay baan rabaa inaan dul istaago waxaan kala ka hadli doonaa khasaarihii soo gaaray ee duqeyntii lagu sameeyay saaka aan waxaan ka horayn doonaa bal horta markii hore iyagu maxay khasaare geysteen iyagu khasaare ay geysteen wax kale ma aha fadlan barnaamijka soo gudbiye waxay soo weereen iyagu ay magalansa garaaceen shacabka magaalada Laascaanood taasna waxa weeye dameesha dagaal baa ka socda waa la iska garan karaa kulliin shacab deela laayay oo day waxaas wax weyn ma aha ilaahay naxariisto dhabantood laakiin dadku dagaal bay day ku jiraan moogti meesha dagaal baa ka socda meesha aroos ma aha mar walba meesha de dhig baad ku bixinaysa waad ku jahadeysa inta badan iyo baaqiya haraya marka mar walba hadii shacab la laayay micneed ma aha la guuleystay ma waa fulinimo waa doqornimo waa dulinimo waxaas oo kale ma aha magaran saaray dagaal taatikada dadka shacabka birmageedada dumar iyo carruur qof laayay qof magaran saa guuleystay ma way magaalada Laascaanood waa la duqeyay markii hore iyadaan ku bilaabayaa duqeyn baa ku dhacday saaka nimankii fulayd ahaa ee baxsadka ahaa nambarka fulayna laga makaco waxay duqeyeen oo magaalada magaran saaray hoobiyaal iyo magaran saaray hub magaran saa madaafiic ay ku garaaceen masaajido xarum caafimaad ee meelo magaalada dad waayay ila waxa ku dhintay 80 jir oo amir loon jiray ee oo aan filayeen baahda dhaqanka kamid aha oo gurigiisa iska hordaa ayaa magaalada ay ku dhacay ilaahay u naxariisto kulli waa shahiid sanad ku jira waxa kale lagu laayay ciyaal iyo magaalada caruur bay u badnaayeen ya dhalinyaro ee oo magaalada garacitaanka intaas iyo khasaaraha ee dad badan kulli waa dhaawac ilaahay intaas dhimatay u naxariisto inta dhaawaca ilaahay ha u boogey dhayba in leenahay waayo dadkaas waa dad magaranaysa runtii hadday dhinteen way shiideen hadday nool yihiin sharaf ay ku noolaanayaan een khasaaraha kulli waa intaas weeyaan wax badan oo magaranaysa ay khasaaraha dad magaranaysa ay birmageeda dumar iyo caruur baa la laayay ma ahaane oo deelo sidii caadada ahayd caadada xumeeyda deen Muuse fulinimada ahayd markuu ordayo madaficda uu soo ordayo ridi jiray waa intaas way heleen ilaahay naxariisto dhamaantood intii dad dhimatay inta dhaawacana ilaahay ha u bagadhayo inta waa magaranaysa ku dareyna way hadaba khasaare ay soo gaaray muxuu khasaare intu istaagi doona horta khasaare soo gaaray een magaranaysa ay nimankan soo gaaray horta meeshii goobta cadde la oran jiray ee fadlan barnaamijka hal wada gudbiyo oo shaqo garay intii ku jirtaa een meeshii goobta cadde magaranaysa la oran jiray wallahi waa lagu ururiyay meeshaas lagu ururiyay meeshaas oo qul heystaan war meel walba laga qabsay meel walba saaka laga qabsay jabka waxa weeye gaaray iyaga malaa dadku shacab ka dhintay un bay eegayaan de waxa weeye dhaqtaradu way buuxaan horana de waxa weeye magaraas meelo badan u dhaawacay badan iyo magaraas ay meedad badan baa lagu arkay goob jacada heeriisa waxa imika galeer oo qolo meesha goob jacada meeshaas oo qolo difaac ka xadheen niman kale waa jiray way ku daayeen qofka isla maanta nimankaasa meesha jooga oo ka taliya waa been waxaas yaan be shacabka loo sheegin shacabka magaraas ay ruqooyay ama reer Soomaali waxaan sheegaynaa ayar meesha niman kale way ku jabeen saaka meedkoodii baqtigood la yeela goob jacada een magaraansa waxa laga qabsaday fariimaha ay joogeen oo camaraaga meeshii loon jiray waa laga riixay meel aan laga riixin saaka ma jirto
سوما كره إنما يرو بل يرو الجماهير ترى كل عباديستي واحد ماشى قوي سان وده يدا رغلا الدل جاء ولا اللي يبان كره رجت كل شيء بين ما يدا على بين تبعي جستان ما فهمت واحد كوكس ريسا كا يكهلي نبى يا سير دير الدري سير دير سوق صهري واحد اللي يوحي الدري مش رانا مكن waxa li wax dileen ma jiraan taliya ay lahaayeen magaraas weyn la deeyay waxa fiidiyowgiisa soo dhigay beejka ka soo eegta oo muraayadahan madmadow ee beenta xirintiin iyo ciidanka la fasaxaya iyo qaranka la fasaxaya iyo waan guuleysanay waxba kuma jiraan ku weyn habaan mansuura weyn habaan mansuura weyn waxa li wax ka jira ma jiraan hal guul oo gaaray ma jiraa dad shacab oo ilaayay shacabka dad waxba madafiic ku dhacay oo taas waa shacab deeyay shacab deey dagaal kuma jiraan odaynada dagaal kuma jiro nin de message soo gaaray dagaal kuma jiro haddii dishana defulini ma duusho ila magaraas ay dul dul dhale baa laakiin salmeeliya haysteen maxaa ku dhacay hal yaacde maxaa la yaacde hadarigtiin wariye dadka beenta ka daaya dul iyo dul ugu dhale boqol nin oo soo dhigteen bariina bulshada ayaa been noqday wallahi billahi tallahi waxa weeye been walo sheegtan ba mawrid baa ka daba galay wariye aanu runtan ka hadlaniyo shacabka la leeyo maxaa wariye sheegay taasi ma wixii laga leeyo ayaa sheegay سوما قال عندنا كمان بقرين ولا نخاف الله ما تلايم أنا عندنا كمان بقرنا لكن ما عشان عيال كير رايح جيس الله كير موسى موسى تشودن موسى دلي وصو كيري والقول لي ماش والقول لي ما أنت مقرن سعي وهو يترى دوري الله باتن أيه اللي قدري دور على وقنته وهاي بيم بالوقرع بيم بعيال كلو قرع هو يول بوح الله هاي عروت هذا ميت كود الله قرنيه أرسل سعي مقرن سعي تلي أوفر شيء نمان كري meedka way qariyaan dhaawaca way qariyaan imaka sheeka ah waxa keenay ah yaan la maqlin qofkii dhintayba dad badan imaka laab dhoos ka hor dhintay ayaa reerahoodii magaraas raadinayaan Soomaad garan waxaan waa duli duli dhalay weyn magaraas arurti meesha go'ta cadawa ku dhamaatay waxa li wax guulay ka keenayna ma jirto maanta waa bal dul taagay oo go'ta cadii maanta waa la wala soo gabeeyay la bariyo kulli saar lagu aamisanay waayo maalmi hore lama dul tagi jirma bal waxaan idiin sheegay in xaqiijinaya in go'ta cad maanta magaraas ay la dul fadhiyo oo la dul fadhiya Soomaad garan hal bam oo lagu dhufto hal magaraas ay PM oo lagu garaac mar hadii rag la dul fadhiyo maxaa haray war maxaa haray sheego haray waxa lii wax haray ma jiraan nimanka hadii magaraas ay maanta lagu garaaco waxa lii wax haray ma jiraan way waxa magaraas ay marka in iyagu hada waxaan rabaa inaan qodobada magaraas ay in horta hubka magaraas loo adeegsaday maanta jabaahirtu jabaahirtu magaraas halkan ka salaamaya guul iyo gobnimo aan rajaynaya mar walba in si wanaagsan bay magaraas u dagaalameen in ninka ragga libintisa waa la sheegaa qofkii bilaadanka weerarka ayaa soo qaaday weerarka waxa soo qaaday de taliskan de hoogay taliskan ba ay meel walba lagu leeynaayo ee meel walba meedkiisa yaalo buursi gacan libax saas u daasay kuy habeen hore ay ka yaaceen ba buursi gacan libax warba idin sagayd ka hayo qodobka laad sala kulli waan ku soo dardoona way marka waxa weeyay go'ta cade saacadaha iyo bari uun baad demokraasi meesha aanu arabeen jabaahirtu qabsata ayahay jabaahirta in badan ma ku caanantay war meeshan dultaga godkan dultaga ayay lagu jiro dultaga oo bal meeshan ma cid ma joogtay maanta soo eegay baaskool maanta waa oo boqoteen maanta si wanaagsan bay u boqdeen way dultageen waana magaraasa ay waana ku garaacayn hubka dad badan oo lagu leeyay meeshaas dhalinyarada lagu leeyay ee islaamahooda la soo qalday ilaahay uu xaristaan leeyahay hooyo walba inankeedii ha wacdo telefoonka waa xiray baa la leeyay qaar badan telefoonadu waa xiray yahay wax jabay iyo wax jiis noqday iyo wax kale yaacay noqdeen imanka Soomaad garan halkana waxa laga leeyay qaranka baa guuleystay qaranka waa ciyaadeystay ciyaadada maxaa u taqaana marka labaad in la dilo kontrol la dhaawaco miyaa la ciyaadeystay marka ciyaadada ma saasa macidaanu ma garanay guushisa loo yaqaan garmaan anigu guusha nimankani sidee u yaqaanaan ma aqaano maalinta la jabay ee la hooga carurta la laayo ee magaraasa kontona dhaawac noqoto ee meesha lagu kala jabay lagu kala yaaco miya maalinta la guuleystay miya guusha saas u taqaan suma haa guusha idinka guushta way qaan waa in nimankani carur inay ku laayaan meesha oo maalin walba ku halaagaan ay guul yaqaanaan suma garan carurta cidii dhashay waxa weeye asoo hadasho aniga hayla soo hadlaan hooyooyinku hayla soo hadlaan waxan meesha geeyay carurta waa cadaw weeyaan maalin walba BM lumaadkeysan karo BM baa dhac walba laga soo rid habeen walba meesha wala garaaca garaacitaanku markii shalay toorta iyaga bilaabay garaacitaan shantii galabnimo shalayto maaha maanta dagaalku maanta wuu socday laakiin shantii galabnimo shalayto ayay bilaabeen oo dagaalka magaraansaayeen ay bilaabeen waxaan maqlay iyagoo imi kale waraaqo ay soo qortay wasaaradda gaashaandhigo leh beesha caalamka ay soo gaadho maxay idin geeyay ma karo meesha maxay idin geeyay beesha caalamka ay soo gaadho meesha argagixisa ku jirta meesha ruush baa ku jira
روش كم تشرين ما يروج جماهير لا يحق الدرة وأي أضو الظلم يبغى كسرعته بعد اللي بغى كسرعته واحد لقى الدرة سنة سنة ما نقول بس صدق كان لود دي إيه كنت أنا لود أو عي وحوي بعد اللي بغى كسرعته حق كم سرعتين هذا الحق سرعان لهاي ما لين بتقول لي سنة ليش عالم كانوا سوق قدمية براقة الله قريمك أرضه وزارة قشال لك سوق ساب تي في كده وساب تي في وزارة قشال لك وحنو شيء هنا إن مقرانسا إيميشن سوق قدو وأيو خطرت سومال لا نقر مقرانسا ما نقر إيسو إتو بيو سوق قد بيان ما كان أرقى حسين هو انت ماشي كوشرا وحيو سوق قد بيان مقرانسا إن دلالك مقرانسا عالمك مرايكن إيه إنجريس بي مريا وحاصل لغو سوق ري تي في أرضه سوق ورماشي أرقى حسين كده قال ميسي دتكي ديغان كلاها إنه البهانتي هرتي مركا لغي مادو البهانتو لليرتي البهانتي يريرا جماهير تلوش واحد دجال مية وحاسان حنون كوجارسي واحد دجاله تاتك وتقارنا مشرتو ماشان وحيو بهي رتو وحن عيدا بما هواشان وحن يا رتو عيدا كل شيء وروح عيدا ما ماشي كل شيء وحيو بهي إلا تبرو وحلو وحيو بهي ما واحد رت عيدا عن أرديون ويرديان حاجة ما صويا قص عيدا كم حاجة ما حاجة سيا وصفر حاجة الدان ولا هذا ويا بره أي جود كونفيس ما هو ورر ورعينا كان ماشي اللي جاي حاجة ده ما صوي قرنية ما صوفي ريان حاجة ده وحنا ريان مع ما قرنية وسير ديانو ما قولي هو إذا بكسير ديسا ما حد ماشي وجاي ما خارج هدا أرديسو وتعرر ديسو ما حد كوجاي ما خارج ماشي قاعد عاد ما حد كوجاي قالوا له بري كم حلال ولا ماشي جماهير ده حلاي وحب ماشي لا أي سوسر ديبة المادة ريال نوسو جدبية جراتان عصو شيء دليل ثابت ماشي كرحسي ماشي كتيرة لما أنتوا سو جدبية وريدوا فلان الماشي وهو يوحي ساكل ده كله إن وحيد النور وحيد النور بنك عالي وحيد النور ماشي كصباح كصباح ماشي الحسوق تاني سنة بقى كسر هذا نمان كان مدرسة أي إن هرتي خب يو سنة بواي كان سنة عدل أود ماشي رتو ماشي على كصباح كوجا